Somaliland waxay leedahay taariikh ballaaran waxaana ay ka mid tahay meelihii ugu horreeyay ee ay shisheeyuhu la soo sameeyeen xidhiidhadii ganacsi. intii ka horreysay qarnigii 19aad ee taariikhda milaadiga, bulshada reer Somaliland oo isugu jirtay xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato waxay ahaayeen qaar isku maamula xeerar dhaqan oo u ekaa qaab dhismeed dawladnimo oo bulshada lagu hogaamiyo, iyagoo ay xeerarkaasina inta badan ku salaysnaayeen waayo-aragnimo hore u soo martay iyo duruufaha la xidhiidha noloshooda iyo hadba xaaladda la soo gudbanaata. waxaana kaalinta koowaad ee maamulkaasi qaadan jiray madax dhaqameedyada sida salaadiinta iyo cuqaasha. ingiriiska ma iman odayaasha geedkiisa la tegayeen wax alla wixii dawladda qaban lahayd oo dhan iyo si official ay ugu qabanayeen iyagu waxay dhacamay ogolayn wixii jira may ogolayn wax ceeba may ogolayn odayaasha ka tashanayay wax alla wixii yimaadaba geedkaas balse tegay geedkaas bal soo dhameeyay dadku xoolo dhaqato ahaayo hada Soomaalidu geey aad ugu baasay bari geey aad u qaadi jiray faraskii meel ugu qaadi jiray faraskii ma faraska gaari tignika ma jiray faraska tignika 15 had baa fardaha qaar siin jiray sidoo kale baxsan yihiin faraska sagiya lagu qaadi jiray ka dambe geeni ma ka dhacay ama mid carwaadan ka tagay baa Soomaalidu way istaraysaa baa la yiri ma isku leeynaysaa kulli fidma cinda geel buu yiri geel ma isku jiray wax kale ka dhaxayaan buu yiri arrin saas oo ahaa saasay u sheenayeen kolkii arrinka hadduu ka xumaday laba qof wax iskaga dhintaan odayaashu way isu yimid jireen waxaan dhaqi maayo aynu nabad samayno nabadaasay ku heshiin jireen way isdaarsan jireen kol hadday kitaabka gacanta saaray wax dabo ka soo noqon jiray laba arki jireen ilaa kitaabkiiba gacanta la saaray intaasoo kitaab baa la maray heshiis baa isku dhex mariyay loo wada daaqay dadkii shalay istilay ka hor dhaartay ay u sii yimaadaan hashan qarta bilaa maqalin kutubtii baa la riday gacanta la saaray way jireen nin walba nabadgelyo meesha doonta mar wanaagaas oo ku shaqayn jiray saasay sanadkii 1870 ayay dawladii Masar oo wakiil ka ahayd boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay qabsatay dhulka xeebaha ku teedsan ee Geeska Afrika sida Tojora, Sayla, Bulhaar, Berbera, Karin, Mayd, Xiis iyo Las Qoray. hase yeeshee sanadkii 1884 ayay Masar dib uga baxday gebi ahaanba dhulkii Somaliland gaar ahaan xeebihii ay hore u qabsadeen. sababta ku kaliftay bixitaankan waxaa lagu sheegaa culays kaga yimid dalkoodii iyo cabsi ay ka qabeen inuu xoogaysto halgankii mahdigii Suudaan oo dagaal kula jiray dawladii Masar. waxaana la aaminsan yahay in Somaliland oo ku taala buqcad juqraafi ahaan istiraatiiji ah oo isku xidha badaha saddexda ah ee gobolka sida Badda Cas, Badda Carbeed iyo Badweynta India ay ku dhiirigelisay gumaystayaashii reer Yurub ee Afrika qabsaday 1884 inay u soo kala dheereeyaan dhulkii ay dadka Soomaalida ahi deganaayeen oo ay Somaliland ka mid ahayd. dhammaadkii qarnigii 19aad ee taariikhda milaadiga waxay Somaliland u ahayd xilli ay la kulantay isbeddel taariikheed oo dhacdo weyn ahaa, waana xilligii uu ninka cadi yimid qaaradda madow dabeetana isku xeeray oo qabsaday. waana xilligii ay waxgaradkii reer Somaliland heshiiska taariikhiga la galeen dawladda Britain, kaas oo dhigayay hanaankii korka ilaalinta ee Somaliland British Protectorate. waana heshiiska ay ummadda Somaliland kaga duwanayd shucuubta kale ee dunida saddexaad ee uu gumaystuhu qoriga caaradiisa ku qabsaday. waxaana qodobadii heshiiskaasi ka mid ahaa: 1. in aan saraakiil mooyaane askari u dhashay boqortooyada Ingiriisku aanu iman karin dhulka Somaliland, sidaasi darteedna askarta uu ka qorto dadka reer Somaliland. qodobka labaad ee heshiiskaasi ayaa waxa uu ahaa in xasaska saraakiisha ciidamada Ingiriiska ee ku sugan Somaliland aanay ku dhali karin dalka, taasoo ay kaga hortagayeen in haddii uu ilmahoodu ku dhasho dalka uu noqon karo muwaadin. qodobka saddexaad ayaa isaguna qeexayay in aanu Ingiriisku dalka ka dhisi karin kiniisado amaba iskuulaad lagu barto afkiisa, iyagoo taasi ula jeeday in aanu xagga diinta ka soo gelin. dadkeenu halka ay ka taagnaayeen waxbarashada ayaa waxaan idin tusayaa example. iskuulka ugu horreeyay elementary-geena waxa laga dhisay sheekh, dabeetana ardadii sheekh baa la yiri Berbera geeya oo soo yaro tusa badii baa la keenay aroornimadii ayay rakiinta la soo saaray physical education PE da wixii loo oran jiray soo garanaysid
ayaa la ciyaarsiinayay waxaa jirtay mid inta labada lugood saa loo kala qaado yarku sidaa gacmaha marba lug loo taabto ilaan halkan ateera waxaa ku jira qolo culamo ah oo u haysataa nimankan in la gaalaynayo yararkii markay sidaa u sujuudeen ayuunbaa waxaa isku baagmay xaggay u jeegeenna cadceegta soo baxay ahayd cadceedda ay u tukanayaan baa la yidhi bur baa loola soo baxay gow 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 raggii waxaas ku dhaceen ismaaciil calabakor baa ahaa ayaa ka mid ahaa horta halkaynu ka taagnay saasay ahayd dadkuna khalad may lahayne dee waxay islahaayeen diintaa yaraa ku mitadaysaan in laydka carqaladaynin halka qodobka afraadna uu dhigayay in boqortooyada ingiriisku aanay calankeeda ka dul taagin dhulka dushiisa ee uu sudhnaado meel ka sarraysa ciidda taasoo ay odayaashii dhaqanku ku muujinayeen in ay iyagu ciidda leeyihiin waxaa sidoo kale heshiiskaasi ka mid ahaa inaanu ingiriisku cid kale ku wareejin karin dhulka somalilan waa kan mudane cismaan axmed xasan oo ahaa barasaabkii ugu horreeyey ee xornimada ka bacdi bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin sida la wada ogyahay haddii meel dal uu yimaado cid xukumaysay de wixii hore waxbuu ka beddelaya wuxuuna la imanayaa wixii isagu uu yiqiin dhul badan oo kale oo uu xukumayana waa jiray kii buu keenay waxaan innaga inooga keenaynaa hindiya oo xukunka iyo nidaamka iyo habka iyo hindiya u ah lacagta lagu qaadan jiray dalkana rubiyadan hindiga ayay ahayd dadkii waaweynaa ka maqasheen gambo iyo caanad iyo rubiyad iyo halkaasuu ka yimi marka ingiriisku habbuu keenay 6 degmo ayaa dalka u qaybiyey way kala horreeyeen marka waxaa u horreysay berbera iyo zaylac dabeetna markii waxaa xigtay burco oo noqotay meeshii ciidamadu ka duulayeen waxaa dabeedna xigtay in uu barina dego wuxuu isku qabtay meesha la yidhahdo laasqori iyo ceerigaabo iyo maynu degaynaa laasqori waa fog tahay baa la yidhi ceerigaabo u daaye soo socda 20 markay ahayd ayaa hargeysa laga dhigay district shaqada ugu wanaagsan ee dadku heli karaana dawa karaani wax kale la bilayskana ka u sarreeya isbeedel buu ahaa militarigu isagu ciidan kamalka horka la odhan jiray baa jiray inta kale saraakiisha ingiriis bay ahayd bilowgii qarnigii 20aad waxaa bariga somalilan ka bilaabmay halgan xornimadoona oo ay horkacayeen ciidamadii daraawiishta halganka oo ay xarun u ahayd magaalada taleex oo haatana xarunta gobolka xaysimo 21 sannadood oo ay daraawiishtu dagaal aan waxba laysula hadhin kula jirtay ciidamadii ingiriiska ayaa ugu dambayntii waxaa la jebiyey halgankaasi kadib markii ay colaadda soo galeen ciidamada cirka ee boqortooyada ingiriiska oo diyaaradihii dagaal ee ugu horreeyey ee taariikhda kor yimaada qaaradda afrika dabeetana duqeeya ku burburiyey xarintii guud ee daraawiishta ee magaalada taleex waa kan aqoon-yahan booba yuusuf dacaale sayid maxamed cabdilla xasan 21 sannadood u dagaalamayey masraxii dagaalku horta somalilan buu ahaa sayidku nin soomaaliyeed buu ahaa ujeeddooyin soomaali lagu midaynayo ama gumaysiga laga xoreynayuu lahaa laakiin tii asalkiisu sayidku nin reer somalilanda ayuu ahaa oo xarumihiisii mataleexbaa iyo dagaaladii goobihii ay ka dhaceen ama jidbaale ha noqoto ama meelo kale ha noqoto xarumihiisii ay ka mid ahaayeen taleex ay ila ku jirtay markii dambe uu midhishi iyo dhulkaa deganaa masraxa lagu dagaalamayay dagaalka ugu badan wuxuu ku qaaday
dagaal hubaysan buu ahaa sayidku dee taangiye iyo dayuurada iyo mu adeegsanayn laakiin tii waa lug iyo faras iyo qori iyo si kasta oo ama diin ha ahaato uu adeegsaday ama sugaantii soomaaliga ahayd gaar ahaan gabayadiisa ahaato kuwaasuu ku dagaalamay xarakadihii ugu kululaa ee gumaysiga ingiriiska afrika kala kulmay ayay ahayd taasina waxay qasabtay inuu berbere ka soo dejiyo dayuuradihii dagaalka oo furfuran dabeedna baabuur lagu qaado dariiqa hoose ee berbere ka baxa ee xagal iyo mara inta la mariyay halkaa gobolka Sanaag la geeyay meel aan filayo inay huluul ka yar sareyso oo la yiraahdo weeraarta lagu assembly gareeyay dabeedna halkaa lagu duqeeyay waa markii uu lahaa coomaadi duulaya bay cadankan ka keeneen cirkii dhulka isqabsaday cariiqdoodii marka xarakada adag ee kaliftay in dayuurada markii ugu horeysay Afrika lagu isticmaalo xarakad gumaysidiida lagu isticmaalo xarakadaas oo hogaaminay inkastoo haddaba ay jabka ka bacdi madaxdii halganka daraawisheed hogaaminaysay ay u tallaabeen dhanka dhulkii loo yaqaanay Soomaali galbeed haddana halgankoodaasi waxa uu ka tegay dhaqdhaqaaq xornimadoon oo ka bilaabmay guud ahaan Somaliland waana dhaqdhaqaaqyada hanaanka madaniga ah loo waday ee abaabulka iyo dhiirigelintana ay la dhinac taagnaayeen abwaanadii reer Somaliland وكان أبوان سحرديد محمد جبيه أو كم مداها دادكي سوغانتا كسو باندقاي مناسبة دي علانساركا يلي هي لباتنكي تون كون ساقال بقولي يلي حدنكي هدي أن أويغو حق قبيغا نكي لورن شري تيم عده إيو عبدي يدان أيا قلاسك كوقاتي وحا كم مداها سيدتك درينك قليا أما سوغانتي قليسة درينك Soomaaliya kulliga kulmiyada soo kala baadhaha waxa kamid ah Soomaaliya ningaar hayay iyo guraamoyee dad waxa la goora hurudeen geeskii Afrika gabiyo wuxuu yiri gaal iyo nacabka ay guudegay googooye hilbee ay kala guray idinkoon guuto waa inay gurmato Soomaaliya gidiga markaa gudideen biya garateen soo gabataan gobolka ahada cali sugulada ayay la gambiye gumaysiga ayaa guulahay gargaara ayaa gobonimada garanaya ayaa la gambiye gumaysiga ayuu asna lahaa Cabdullaahi Qaasi wuxuu lahaa wiiloy warsama ku heshanay wiiloy iscunsiin waraabaha oo waxa kamid ahaa hashi hangoolisto hashi seermaan hamal leeyahana waxa kamid ahayd maandeeq ayaduna lafteedu oo ku jirtay suwaadan sameeyo 1960kii oo loo oran jiray gardidu ala diid labadii dagaal weyne ee dunida ee qarnigii 20aad soo maray dunidu waxay raad ku yeesheen dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka Soomaaliland iyadoo dalkuna masrax u noqday colaadii quwadihii iska soo horjeeday 1940kii waxa ay si ku meel gaara Soomaaliland uga baxday gacanta Ingiriiska kadib markii uu qabsaday Talyaaniga oo doonayay inuu niyad ahaan ka soo kabto guuldaradii kaga dhacday gardaradii uu ku qaaday wadanka Itoobiya. The war in East Africa. Just around the corner from the Red Sea lies Aden, keeping watch on Empire shipping route. 11 bishii August 1940kii ilaaladii ciidamada Ingiriiska ee fadhiyay badda cas waxa ay sheegeen in raxan maraakiibta dagaalka oo Talyaanigu leeyahay ay ka soo tallaabeen gacanka cadmeed duulaana ku yihiin magaalada Berbera taas oo keentay in Ingiriisku magaalada Berbera si degdeg ah uga baxaan waxaana magaalada Berbera laga daadgurayay askartii Ingiriiska iyo xaasiskoodii iyadoo askartii dhalashadoodu ahayd Bangaalka iyo Sawaaxiliga loo daadgurayay dhanka magaalada Berbera askartii Soomaalida ahaydna loo qaaday magaalada Djibouti qoysaskoodiina loo qaxiyay dhanka magaalada Cadan barasaabkii Ingiriiska ee Somaliland iyo eeygiisu waxay ahaayeen kuwa ka baxayay magaalada Berbera qabsashadii magaalada Berbera ka bacdi sidoo kale Talyaanigu waxa uu weeraro dhanka cirka ah ku soo qaaday magaalada Hargeysa isagoo sidoo kalena qabsaday magaalooyin ay ka mid ahaayeen Sheekh Burco iyo Wajaale and British Sea Power returns again to complete the operation. bishii Maarch 1941 ciidamada Ingiriiska ayaa dib isu soo abaabulay si ay Talyaaniga uga qabsadaan magaalada Berbera halkaasi oo uu dagaal qaraari ku dhexmaray
goor dambe waxa uu suuro gashay ingiriisku inay talyaaniga ka qabsadaan magaalada berbera wixii xilligaa ka dambeeyeen ingiriisku waxay bilaabeen inay magaalada berbera ka fuliyaan mashaariic dhanka horumarinta waana xilligii ugu horreysay ee leydhka lagu xidho waddooyinka magaalada berbera halka sidoo kalena uu ingiriisku magaalooyinka waaweyn ee somalilan ka fuliyey mashaariic kala duwan maxamed xasan cali weji waa macallin qoraa iyo suxuufi rugcaddaa ah oo wax badan ku og taariikhda somalilan waxaana uu faahfaahin inaga siinayaa mashaariicdii xilligaa ingiriisku dalka ka hirgeliyey dhacdooyinka iyana aan u soo taagnay qaaliga ahaa waxaa ka mid ahaa in la damcay oo ingiriisku markuu dalka xukumay uu damcay in inantan hadda boqorada ee Queen Elizabeth ay soo booqato dalkeena laakiin may dhicin waxay ahayd markaa amiirad oo taajkii sugaysay aabaheed George baa boqorka ahaa dabeedna waxay soo maraysay cadan oo ingiriisku xukumay oo inagu horreynayay waxay soo maraysay Kenya dalka saddexaad ay imanaysan inagu ahay mashaariic loogu talagalay jiray markaa inay furto oo wadankeena laga diyaariyay wadamada kale ay soo martayna ay ka soo furtay mashaariicda halkan looga diyaariyay agency inay furto intaan u gudagelin waxa la sheegaya marka ka timid cadan wali idan boqorada ahayn ay soo gaadhay meeshii Nairobi oo ay joogto habeenka hotel weeyahay Tree Top Hotel waa hotel geed dushii ka samaysan ilaa maanta samaysan oo lagu daawado Uganda ayaa aabaheed dhintay dhaqanka ingiriiska waxa weeyaan haddii boqorku dhinto qofka boqornimada sugay boqor buu noqdaa waxa la yiraahdaa God bless the king long life the king kii dhintayna waxay lahaan nabadgeliyo kan soo socday waxayaan soo dhawow markaa waa qacayaan saarantay markaa boqorad bay noqotay halkii bay ka noqotay innaga markaa mashaariicda loo diyaariyay furo haddaan soo uriyay waxa ka mid ah airportkan iyada loo dhisay inay furto laamigu horreeyay Hargeysa laga sameeyay loo sameeyay oo airportka ka imanayay ilaa State House-ka waa dusay hadda aqalka dawladda ninkii markaa arkay uu garanayaa aqal yar buu ahaa laakiin loogu talagalay baabuurku inuu fuulo xitaa oo meel kaabada lahayd waxa yara shabaha hadda oo loogu yaraday taliska ciidamadeena waa ka baabuurku fuulo saasoo kale loogu talagalay boqorada inay fuusho waxa loo keenay boqorada markaa oo ahayd amiirad baabuurkii laga soo qaaday halka waxaan balaha dhismayaasha loo dhisay waxaa ka mid ahaa isna wadooyinka laamigan idaacaddeen hadda aan joognay yimaada oo laamigu horreeyaa iyo idaacadda oo la dhisay lafteeda waxaa kaloo dhisay goodirka oo maxkamadda saraha waxaa la dhisay isbitaalka guud oo loo bixiyay Queen Elizabeth waxaa la dhisay dekadii berbera ee ingiriisku dhisay waxaa la dhisay aqaladan tuurta leh ee leeyahay dawladaha hoose ee Burco iyo Berbera iyo Hargeysa inkastoo bulshada reer Somaliland u badnaayeen reer guuraa haddana maalinba tacigta waxaa muuqanaysay in rabitaanka waxbarashada iyo tacliintu ay ku soo dhex badanaysay bulshada dhexdeeda waana tallaabo ka mid ahayd qorshayaashii dadka caamka ay ku kala fahmayeen farqiga u dhexeeya gumaysiga iyo xornimada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farato oo inta badan noloshiisa ku soo qaatay adeegga waxbarashada ayaa inoo sharaxaya maraaxilka ay soo martay waxbarashada Somaliland 1947kii 48kii ayaa dhaqdhaqaaqii waxbarashada ugu horeeyay uu bilaabay waxana bilaabay rag iyo dumar reer Somaliland ah oo badankoodu ay ahaayeen dad ka soo noqday ama markii uu dhamaaday dagaalkii rag ciidamadii ka mid ahaan jiray ama la shaqayn jiray maamuladii Ingiriiska ayay u badnaayeen rag kale oo sibil ahaa oo iyaguna maxaato ama rayid ahaa oo reerahooda iyo si uu wax u soo bareen ama qaarkood calanka iyo xaga ka yimi iyo waxaasuna way jireen raggaas oo dhan waxaa hogaaminayay oo isku hayay oo hormood u ahaa ilaahay u naxariistay Maxamuud Axmed Cali raggii ugu horeeyay iyo waxa ka mid ahaa Maxamuud Axmed Cali ay campaign-ka wada bilaabeen Yuusuf Xaaji Aadan iyo ayaa ka mid ahaa waxa ka mid ahaa chef kale yaho Abu Salim loo oran jiray rag caynkaas aadan isaaq oo kale uu ka mid ahaa Muuse Galaal ka mid ahaa Jaamac Badmax ka mid ahaa raggaas badankooda askar bay ahaayeen
ciidamaday ka soo baxeen oo askar bay ahaayeen ragna rag civil bay ahaayeen raggaasu campaign bay bilaabeen iskuuladii baa batay dabeedna waxaa bilaabmay fasaladii iskuullada hoose iyo caruurta in loo fidiyo halka waxaan idinku hayaa sawirkii fasalkii ugu horreeyey oo ahaa 1952 ahaa waxaa ku jira ragga aan idinkeedii ka joogta Dr. Cali Qaadi oo ahaa inankii ugu horreeyay iskuul la qoro school formal education waxbarashada tooska ah ee dhalinyarada Dr. Cali Qaadi buu ahaa number 1 buu ahaa kadibna meel walba iskuul waxbarashada hogaami jiray ayaa soo baxay marka saameyn weyn bay ku yeelatay dhaqdhaqaaqina iyada hormood u noqotay anigu waqtiga 57kii baan iskuulka galay waxaan hogaami jiray baasha nagu beeri jiray macallimiintayada ahaayeen haddaba sidoo kale muxuu ahaa doorkii ay aqoon-yahanka Somaliland iyaguna ku lahaayeen hawshoodii xornimo doonka waxaa su-aashaasi inooga jawaabaya Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo haatana gudoomiyaha jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama wadaniyad غير caadi halkan ku jirta dabato waata ahsaabtii halkan la sameeyay saasa horta gobonimo ay ku dhalatay dhaqdhaqaaqi now gudaha halkan waxa aad iyo aad u sii taageeray dadka mutacalimiinta ah dhiman dhalinyaro ah oo fiican oo cadan ka yimi oo badankoodu reer burco base ugu ahaa ayaa quwad ku lahaa waxa galoo jira qolada almadarta ma maqashay idinku almadarta qoladii la oran jiray almadarta waa mutacalimiinta halkan ama karaani ha noqdo ama macallin ha noqdo ila darajooyin waaweyn oo kale ma jirin ingiriiska haysta kuwa kale macallimiintii iyo karaanimintii ayaa mudaharaad dhigay riwaayaday dhigeen ingiriiska ka soo horjeeda waata in badan in doora la qabto bond baa laga saxay inaanay waxa ku noqonin anagu iskuulada markaa ku jirnay kama aan qayb kali kareyno dareenkaba iyaga noo soo gudbin jireen dadka mutacalimiinta aad iyo aad u kiciyo shacbiga mideeyay marka dadka mutacalimiintu bayska dhaqdhaqaaqa gobonimada ayay ahaayeen oo dagaal ma jirin halkane dagaal ma ahayn waxa fikir siyaasadeed oo ingiriiska lagaga soo horjeedo taa mutacalimiinta u badnayd odayaashana of course waa ku jireen odayaashii taariikhda lahaa Axmed Xasan iyo ku jireen ayadii gobonimo doonka oo awoodoodii isa soo taraysay ay ku kaliftay inay Ingiriisku maamulka dalka wax kaga daraan dadkii reer Somaliland iyadoo haweenka Somalilandna ay kaalin muuqato ku lahaayeen halkankii dheeraa ee ay ummadda Somaliland u soo gashay xorriyadooda Dr. Saadna Aadan Ismaaciil waa gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ah ee jaamacad ka baxda waana gabadhii ugu horeysay ee gaari ka haysa waxaana ay muddo dheer safka hore kaga jirtay arrimaha gargaarka bani'aadanimada iyadoo siyaasadana door ku lahayd waxa ay inoo faahfaahinaysaa kaalintii haweenku ka qaateen howlgalladii xornimo doonka ahaa ingiriis baan joogay u dhaydo halgamka halkaa kamaanu maqnayna London baan joognay oo mudaharaad waan sameyn jiray oo kulay Hyde Park Corner waan tagi jiray waan u doodi jiray in Afrika xorowdo oo si duuduuba baan ugu mudaharaadi jiray laakiin se kaalinta ay haweenku ka qaateen Somaliland xisbiyada markaa jiray kaalin weyn bay ka qaateen haday tahay buraanbur haday tahay hees haday tahay maxaan ku raay saad haday noqoto abaabul haday noqoto mudaharaad marka horta in xirsi cabanay ayaa horta magaceedu igu soo dhacdhacaya idii kulay way badnaayeen kuma nambay ahaayeen oo ma garan karayo laakiin se kaalintii ay ka lahaayeen ama ka qaateen xornimadu waa tii xornimada lagu soo dhaciyay oo ina rakeligii muu soo dhicin kareen marka waxaan leeyahay haddii uu jiro halgame qarsoon waa haweenka ciidanka qarsoon waa haweenka ciidanka aan la tixgelin waa haweenka laakiinse waa ciidan cudud aad iyo aad u ballaaran leh oo aan laga maarmayn marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanayay dhaqdhaqaaqyadii xornimo doonka ee ay shacbiga Somaliland kaga soo horjeedeen gumaystihii waxaana bartamihii qarnigii 20aad curtay xisbiyada siyaasadda waa kan mar labaad aqoon-yahan Booba Yuusuf Daale dhaqdhaqaaqyadii ahsaabtii siyaasiga ahayd ee qaabka siyaasiga u halgamaysay oo ururadaasi ay markii hore si khayri ah ugu bilaabmeen laga yaabaa magacyo reerood iyaga oo leh 1933kii ayaa Somali National Society ay burco ka samaysmaysaa isla sanadka 1933kii waxaa la furayaa khayriyada Hargeysa oo lagu dhisay tabaruc iyo iskaashi dadka reer Hargeysa
iyagoo reer hargeysa ah dareenku halkaasuu ka dhalanayaoo kala guurkaasaa jiray reernimadii laga soo guurayey dabeedna reer hargeysanimo loo soo guurayey dabeedna soomaali loo soo guurayey dabeedna axsaabtii baa sidaa ku dhalatay SNL NUF oo hogaaminayey halgankii siyaasiga ahaa ee adkaa ee lala galay gumaysigii ingiriiska ujeedooyin badan bay dadku lahaayeen oo may lahayn oo keliya in gumaysiga la iska xoreeyo horumar aqoon caafimaad ujeedooyinkaasay lahaayeen ujeeddada ugu weyn ee laga lahaa xarakadaasina waxay ahayd ay dadka Soomaaliyeed ka midaysnaayeen sidii loo abuuri lahaa dalweyne la yiraahdo Soomaali weyn oo ka koobnaa markaa riyadaasi jirtay 5 oo kala ahaa Somaliland maxamiyadda Somaliland Francisco gumaysanayay oo Djibouti maanta ah gobolkan kililka shanaad la yiraahdo Ethiopia gobolka NFD loo oran jiray ee Kenya ka tirsanaa gobolada waqooyi bari loo yaqaano iyo Soomaaliyeed iyo Talyaanigu gumaysanayay sidaas halganka siyaasiga ahaa ee dheeraa ayay ku xorowday maxmiyadii Ingiriisku gumaysan jiray oo ay maanta u dabaaldegayeen 58 guuradii 26 Juun 1960 sanadkii 1957 waxa la sameeyay golahii la tashiga oo ka koobnaa xubno Somalilander iyo Ingiriis isugu jiray waana gole matalayay guud ahaan deegaanada Somaliland waxa kontonadii la sameeyay wax la yiraahdo Legislative Council ama guddi goynaysa sharci samaynta sharciga ay samaysay mid qabaa'ilka wax laga soo magacaabay lama soo dooran governorka ayaa wali sharciga sameynayay governorka ama barisaabka iyadoo sidii ah ayaa 60kii la gaadhay madaxdii siyaasadda iyo kuwii dhaqanka ee Somaliland ayaa xilligaas socdaal xornimo doona ku tagay xarunta qaramada midoobay iyo dalalka Ingiriiska Mareykanka Itoobiya iyo meel kale waa kan mar kale Professor Salebaan Axmed Guuleed mid waxa loo diray reserve area purely ka ay salaadiinta iyo labada suldaan iyo mayka halkaas ay ahaayeen tan dambana markii qoladaasi ay noqdeen ay soo noqdeen axsaabtii la sameeyay ayaa dhaqdhaqaaqii gobonimo doonku bilaabmay halkan oo la rahan naga baxay Ingiriiskii markaa wada xajood buu ugu yeedhay colonial office-ka afartii wuxuu u yeeray waa tii doorasho la qabtay doorashadii 4 wasiir baa la sameeyay maxamed xaaji ibraahiga leader u yahay isaga iyo cali garajaama iyo xaaji ibraahim nuur iyo axmed kayse afartii baa London tagay Ingiriiskii la xajoodo ee gobonimada nooga kac waa garanayaayo 2 jeer baan hargeysa iyadoo rash ka dhacayso sheekh baa ku jiro ka soo baxay mar waxay ahayd Hammarskjöld baa dhintay baa leeyid Hammarskjöld waa xogiyay guud qaramada midoobay oo Afrika oo dhan baa ku kaxsaneed waa ninkii la mubadilay baa la oran jiray Hammarskjöld baa diyaarad la dhacdo dhintay hargeysa wada rasaan kale bariga waxaan ahayd caalamka inuu la soconayo Afrika oo dhan dabeel baa martay markaas war maxaa dhacay baaruudan ciidna ma ahay masaal ninkii baa dhintay anana farxadii waan ku daray tan labaadna April ayaan soo galay hargeysa anagoo sheekh nimi kan nimid haga sheekh war maxaa dhacay gobonimada Ingiriiska ogolaaday afartii wasiir baa laga ogolaaday marka inuu Ingiriis naga kaco June 26 gobonimo la qaato ugu dambeyntiina 26kii Juun 1960 ayay Somaliland si rasmi ah u qaadatay xorriyadeeda iyadoo aqoonsi buuxa ka heshay dalalkii joogtada ku ahaa golaha ammaanka sida Faransiiska, Shiinaha, Mareykanka, Ingiriiska iyo midowgii Soviyeeti halka sidoo kalena ay Somaliland aqoonsadeen dalal ay ka mid ahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar munaasabado kala duwan oo xornimada loogu dabaaldegayna waxa lagu qabtay guud ahaan Somaliland maalin murankiyo akeek mihare wamaalila ay maashene almaalu waa kan mar kale Maxamed Xasan Cali Waji oo laftigiisa goobjoog ka ahaa munaasabadihii calansaarka ee magaalada Hargeysa habeenkii iyo maalintii 26kii Juun 1960 waxaan lagu jeclaan lahaa 48 saacadood ee xaaladda 26 Juun lagu jiray inaan barto marka hore ka sheekeeyo waliba waqtiga aan goobjoog ahaa oo taagnaa inaan ka warramo ayaan jecelahay 48 saacadood ama 48 saacadood Somaliland
ومركي قبل بقالي حالة السياحي سومالند عاصمة ديدو مركانا سي مان كبوتاي أي هرقيس عاصمة داي waxa isu yimi Soomaaliland gobolladeeda iyo degmooyinkeeda oo dhan ayaa u soo diyaar garoobay oo halka yimi u socodka loo tuuraa dhulku kuma dhacayn magaalada intan meel la keenay way ka koobnay hudheeladan waaweyn iyo meelaha kala saxdo iyo waxa lama haynin dadku iyagiisooda marti gelinay waana la isugu wada yimi dadka inta badanna habeenka ma bay seexanba iyo farxadeed abtii baa la isugu yimi garoonka ka soo horjeeday jeelka halkan hadda وكبسي مساجدك إبراهيم دايرة إلهي الحق سناك ورابيه وقررنا هيد عالم كإنجليز قالوا قد تشيني هالكا وحي يمدتك ومطردن وإيجي سعال في سلو تشيني إنجليز قال ما بحد يسينا ويودي تشوينا برصاب وهرك عيوم إذا إنجليز أيا سلانت بحني وبان بويدا ميوزيكال كوميشن وحي هايان عظم بالغا كامل وحي هايان إنجليز halkaasay miisiga ka tumayeen dabeedna markay saacadu ahayd 6 iyo merid ayaa calankii ingiriiska halkaa laga dejiyay khudbad buu ka akhriyay barasaabka halkaa uu ku sagooteeyo ummadda Soomaaliland kuna warramayo waxa ingiriisku damacsanaa iyo waxa xaalku noqday halkaa markii laga dhaqaaqay dadku waxay isku shubeen beerta xorriyadda oo la sugayay calanka laga taagi doono 12 daqiiqad sideedii markay ahayd ayaa bilaabmay dabaaldegu ilaa 12 kiilo u socday radio Hargeysa oo ahaa radio-gu u daaweynaa markaa radio af Soomaaliya ku hadla ayaa barnaamijkaasi toos uga baxay barnaamijkaasi wuxuu ka koobnaa madadaalo maaweelo iyo wacyigelin ay jeedinayeen kooxda la oran jiray radio Hargeysa la oran jiray laakiin magacooda asalkii walaalaha Hargeysa laakiin kooxda radio Hargeysa ووينا عبد الله قرشي حسين وفارح يرجع وينا كتير قبيله هالكال لقيت شيدني هسال لقيت شيدني هس وحاصل بالتاريخ بهاي لبيه تمن كية الخدمة كهاد أي على كل تاج فنوح خد بدخري برصاب كإنجليزكا وكل يجينيه مامور كي دلكا محمد حاج إبراهيم قال له حسن قوة ربيه ونقضي رئيس الوزراء وهري دلكا أي كل يجينيه مركزنا وبرلمان كهلا الله سيطرته ويجرينه يسويها برايم مينستر خطبتي wax ka soo qaad lahayn soo faraxsan lahaa oo qosliya barasaabku ninkii aan shalay xidhay ayaan ku faraxsanahay maanta inaan ku wareejiyo xilka dalka isagoo jeedaga halkaas horta farxadu ka bilaabatay lama ba seexanba orod baa magaalada lagu soo galay iyo farxad subaxiina waxa la isugu tagay dabaaldeg ka dhacay hadana halka isbitaalka admimaanta ka dhisan yahay oo loo jeedo garoonka boolooga ayaa ciidamadii Somali Scout-ka inagu military bay lahayn oo laba taangiyadiina hor socda oo laba taango ingiriisku naga tagay ayaa igaal Allah yarxamay salaanta ku qaatay oo halka la tubnaa ilaa tobaneeyihii ciidanku halkaas kaga soo dhaqaaqeen socod oo ay soo mareen halka total bay ka soo wareegeen oo laami ahay waxay soo galeen ilaa hadwanaag ilaa halkaas kaga hoynay xeradooda way dadkoo dhan wada daba yaacayeen oo loo dabaaldegay كتوكية زوجتنا وعيو سمع وقرن تاكتا ساكنو وريجو لنسليتيو لنكرانا سقيني زبحيه يمهرمو عدن زرغني وعيو زبر الله إذا يغبو muxuu haddaba sharciga caalamiga ay ka qabaa dawladnimadii Soomaaliland ee dhalatay 26 Juun waa kan garyaqaan Yuusuf Cali Xasan oo ah sharciyaqaan la shaqeeya bulshada rayidka ee Soomaaliland sideedaba dal marka laga hadlayo dawlad le qarannimo sheeganaysa ama madax banaani sheeganaysa waxa ugu horeeya wax la yiraahdo dhulka haddaanu dhul jirin qarannimo ma jirto dhulka Soomaaliland ay leedahay wuxuu ku saleysan yahay heshiiska oo ay saxeexeen dawladda Ingiriiska iyo Talyaanigu وكان وحوي 1894 ويان وسد حشيس باجرو ليرا انجلو ايطاليان انجلو فرنش انجلو ايثيوبيان heshiiskii ay gashay marka dawladda Ethiopia waa ka isaguna afar kontonkii iyo heshiiskii ahaa 1997kii heshiiska dawladda Ingiriiska ay nala gashay qaramada midoobay baa laga diiwaan geliyay
waa kaas isaguna heshiiskii qaramada midoobay laga diiwaan geliyay lambarkiisu waxa weeyaan 374 heshiisyadaasi waxay sameeyeen maabka Soomaaliland waa maabka ay Soomaaliland maanta aynu haysanaa heshiisyada uu ku dhisan yahay dalka Soomaaliland wuxuu ahaa protectorate shuruucda caalamiga ah iyo rekoorkana way ku qoran tahay inagoo